maalmaha midood intuu ciise dadka macbudkii wax ku barayey oo injiilka kaga dhex wacdiyayey waxaa dhacay in wadaadada sare iyo culimada ula yimaadeen waayeelada oo la hadleen oo ku yidhaahdeen noo sheeg amarkee baad waxaan ku samaysaa oo yuu yahay kan amarkan ku siiyey markaasuu u jawaabay oo ku yidhi aniguna hal baan idin weydiinayaa ina sheega babtiiskii yooxanaa ma wuxuu ka yimid xagga jannada mase dadka dhexdooda ayay iskala hadleen iyagoo leh haddaynu nidhaahno xagga jannada wuxuu odhanayaa maxaad u rumaysan weydeen laakiin haddii aynu nidhaahno xagga dadka dadka oo dhan ayaa ina dhagixinaya waayo waa la aaminsiiyey inuu yooxanaa nebi ahaa markaasay wixii ugu jawaabeen inaanay garan meeshuu ka yimid ciisena wuxuu ku yidhi aniguna idiin sheegi maayo amarka aan waxaan ku sameeyo wuxuu bilaabay inuu masaalkan dadka kula hadlo nin baa wuxuu beertay beer canab ah oo niman beerey ah u kiraystay markaasuu dal kala tegey oo wax badan ku maqnaa goortii xilligii yimid ayuu addoon u soo diray beeraydii inay isaga siiyaan midhaha beerta laakiin beeraydii ayaa garaacday oo waxla'aan ku dirtay haddana wuxuu diray addoon kale kaasna way garaaceen oo ceebeeyeen oo waxla'aan ku direen haddana mid saddexaad ayuu diray kaasna way dhaawaceen oo iska tuureen markaasaa sayidka beerta wuxuu yidhi maxaan sameeyaa waxaan dirayaa wiilkaygan jeclahay malaha way maamuusi doonaan laakiin beeraydii goortay arkeen waxay isku yidhaahdeen kana waa kii dhaxalka lahaa aan dilne si aynu dhaxalka u lahaano markaasay beertii canabka ahayd dibadeeda ku tuureen wayna dileen haddaba sayidkii beerta canabka ah muxuu iyaga ku samayn doonaa wuu iman doonaa oo beeradaas dili doonaa oo dad kale ayuu beerta canabka ah u dhiibi doonaa goortay taas maqleen waxay yidhaahdeen yaanay noqon laakiin wuu eegay oo ku yidhi haddaba muxuu yahay waxaan la qoray dhagaxii kuwa waxdhisaa ay diideen kaasu wuxuu noqday madaxa rukunka mid kasta oo dhagaxaas ku dhacaa wuu jajabi doonaa laakiin kan uu ku dhaco wuu burburin doonaa saacaddaas qudhayda ayaa culammadii iyo wadaaddadii sare dooneen inay isagii qabtaan laakiin dadkay ka baqeen waayo waxay garteen inuu masaalkan iyaga kaga hadlay wayna dayayeen oo ay u soo direen jaajuusiin iska dhigaya dad xaq ah si ay hadalkiisa ugu qabtaan oo ay ugu gacangeliyaan tallada iyo amarka taliyaha markaasay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen macalimow waxaannu ognahay inaad si hagaagsan wax u tidhaahdo oo wax u bartid oo aanad ninna u eexan laakiin aad jidka ilaah run ku bartid ma xalaal baa inaannu canshuur kaysar siino ama inaanan siin laakiin khiyaanadooda wuu gartay oo wuxuu ku yidhi diinaari tusa yaa leh masawirkan iyo qorniinkan ku yaal waxay yidhaahdeen kaysar baa leh markaasuu ku yidhi haddaba kaysar siiya wixii kaysar leeyahay ilaahna siiya wixii ilaah leeyahay hadalkiisa way ku qaban kari waayeen dadka hortiisa wayna ka yaabeen jawaabtiisa oo way aamuseen